xisbiga mucaaradka wadani ayaa dhaliilay xarin masrafeedka uu madaxweynuhu maanta u fidiyay xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland xilli ay abaar baahsan ay ka jirto dalka. Xisbiga ayaa sheegay in kharashaadka ku baxaya xarin masrafeedka ay ku habooneed in lagu taakulayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana xisbiga u hadlay xoghayaha biyaha Bashiir Cumar Geelli, waxaana ka mid ah hadaladiisii: iyadoo aynu ognahay xaaladda abaareed ee wadanka ka jirta, madaxweynuhu wuxuu yeedhay 28 xubnood ee baarlamaanka, lacagta 28 xubnood ku baxaysa ee qadada ku baxaysa waxay ku filnaan lahayd degmo dhan ama dad dhan oo haraadan wadanka haraad xun baa ka jira. Waxaan arkay wasiirkii biyaha oo facebookiisii lacag ku shubaya oo sponsor garaynaya oo maxay xilliga xaaladani taagan tahay. Waxaan oran lahaa wasiirka, wasiir, xilligan aad lacagta ku shubayso facebooka, lacagta facebook waxay qadeen, waxay haraad tiri lahayd qoys reer Soomaaliland ah oo ooman oo haraad u dhimanaya. Waxaan kula arkay isagoo ka jawaabaya maxaa leeda qof telefishinka qaranku sheegay iyo bada saabka tog dheer oo ku geeriyooday degmada dhoqoshay. Waxaan leeyahay xaaladda wadanku meel adag bay maraysaa. Xukuumaddu inay kasoo gurmato oo xaaladda wadanka si rasmi uga gurmataa baa loo baahan yahay. Xukuumaddu baarlamaanka haddii ay qadadeedu maamuus tahay, waxaan u malaynayaa qadadu waa nin walba u garanaya in xeelad siyaasadeed tahay xilligan qadada taagani. Baarlamaanku muddu joogay, muddadaa uu joogay xukuumaddu dagaal badan bay ku qaaday. Waxa ugu dambeeyey yeedhmadii ay u yeedheen wasiirada, golaha wasiirada xubno ka mid ah oo ay ku soo jawaabeen inaanay imanayn iyagoo ka haysta ka go'aan haysta madaxweynaha. Madaxweyne haddii aad golaha baarlamaanka maamuusaysid, golaha baarlamaanka maamuuskiisu waa inaad sharcigiisa iyo haybadiisa ilaalisid, waa inaad isla xisaabtanka uu wadanka ugu jiro, kaalinta ugu jiro ay la xisaabtamaan xukuumaddaada iyo wasiiradaada, waa intaa lagu tixgeliyo, waa intaa lagu ixtiraamo. Laakiin in qado loogu yeedho, waxaan umaleynaya inaanay maamuusna ahayn, sharaf badanna aanay ku jirin. Maantana xaalad adag baa wadanku ku jira. Xaaladda adag inuu madaxweynuhu ka gurmado oo uu gurmad rasmi ah kasoo kaga tala galaabay ahayd, aad baan ugu xunnahay in maanta xilli siyaasadeed, muran siyaasadeed la geliyey wadanka, qas siyaasadeed la geliyey, aan waqtigii sii taagnayn, ururaan waqtigoodii joogin, doorasho aan waqtigeedii taagnayn. Doorashada usoo horeysa wadanka waa doorashadii madaxtooyada oo 13 Noofeembar dhacaysa. Doorasho kasoo horeysa iyo wixii kale ee lagu meereystaaba waa waqti lumin, waana waxaan dan inoo ahayn. Maanta waxa qaranka keliya u baahan yahay waxa weeyaan waa gurmad abaaraha laga galo dadkeena haraadan iyo dad iyo xoolaba ay haraadan yihiin oo gurmad loo fidiyo. Biyaha qaaliyoobay ee magaalooyinkii noogu soo galay ee Hargeysa booyadihii istaageen, ee Hargeysa ay biyo la'aantu sababayso, meel ka fog cidda joogtana waad qiyaasi kartaan. Marka aad baan ugu xumaanahay, aad baana taa uga digaynaa in xilli siyaasad qasa wadanka la geliyo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.